runtii maanta waxaan ka hadlayaa arrin muhiima oo ilaa saaka ilaa wiiganba ku jirtay midiyaha. Runtii arrintaasoo ah in xogeyihii dowladda hoose la bedelay oo nin kale lagu bedelay, runtii arrintaas waxa weeye waa arrin aan sanayo raato lahayn, waa arrin beena, waa arrin kuturkuteena. Runtii waxaan halkan maanta aan shirkan jaraa'id u qabtay waxa weeye inaan arrintaa beeniyo oo aanay waxba ka jirin anigoo ah xildhibaan Mubaarak Cabdimalow, runtii oo ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay hawshani taabanayso. Runtii waxa weeye qof walba calafkiisa Ilaahay baa yaqaana, Ilaahay baa og. Cali waxa weeye waa xoogaye, waa xogeyaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Runtii waa xubin aad u firfircoon, waa xubin intuu joogay dowladda hoose wax badan ka qabtay, wax badan taray, wadooyin badan dhaqaajiyey, waxqabad badan muujiyey. Runtii taas waxaa ku tusinaysaa dadaalka iyo kalsoonida iyo magaranaysaayey xirfadda uu leeyahay ee uu ku soo kordhiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo la barbar taagan hiil iyo hooba walaalihiisa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo fulintiisa maayorka caasimadda Hargeysa iyo maayorka xogeenka caasimadda Hargeysa. Runtii wax khilaafa oo fulinta iyo dowladda hoose iyo xoogayaha caasimadda Hargeysa dhex yaalaana ma jirto. Runtii warkana waxa weeye waa war suuqa lagu baahiyey, waa war iska dacaayada, waa war dad shakhsiyaad dana gaara ka wata ay hawshan yacni faragelinayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka runtii waxaan leenahay oon halkan ka caddaynaynaa in arrintaasi aanay siryaraatoona lahayn, arrin ay dowladdu fulisayna aanay ahayn, arrin ay wasaaradda arrimaha gudu fulisayna aanay ahayn, arrin dowladda dhexe ay fulisayna aanay ahayn. Cali uu yahay xoogiyaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, horena uu ahaa, iminkana uu yahay. Marka runtii waxaan leenahay dadweynaha waxyaabaha noocaasoo kale caadaysanaya ee hadalka message-ka aan rasmiga ahayn qofku waa la bedeli karaa, waa sunna dowladeed, ciidamada diidana anigaygan maanta ma diidana haddii Cali la bedelo. Laakiin waxaanu diidanahay hadalka aan salyaraatoona lahayn, ee aan munaasabka ku ahayn, ee aan dowladnimada ku ahayn, ee aan sifaa sharciga ku ahayn, ee aan warqadeedii ofishalkii soo bixin ee dadka bini'aadamka iska shaacinaya ee kuturkuteenka ay meel walba ka ridayaan. Runtii waxaan leenahay cidda caadaysanaysa arrimahaas ee baraha bulshada ku ridaysa, waxaan leenahay ha ka waantoobaan. Cali waa xogeyi dowladda hoose, waa xubin firfircoon, waa nin la yaqaano, waa nin aqoonyahana, waa nin wasaaradda arrimaha guduhu soo xulatay. Wasaaradda arrimaha gudahana awood uu leh, annaka gogola deegaan ahaan iyo ka fulin ahaanba waxa weye waxaan awood u leenahay ma jirto wasaaradda arrimaha gudaha uu leh. Runtii waxaan leenahay marka waan kusoo gabagabeynaya, shacbiga caasimadda Hargeysa way ogyihiin Cali inta uu joogay wuxuu qabtay iyo wuxuu muujiyey iyo wuxuu qaban doono insha allahu tacaala. Marka Calina waxaan leeyahay xoogay aad baad u mahadsan tahay, waanan ku barbar taaganay ka gola deegaan ahaan, iyo fulintaadu way ku barbar taageen, waanan ku taageersannahay, waanan ku ognahay intii aad joogtay wixii aad qabatay iyo wixii qabsoomay insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaa, haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxaa jirta warar sheegaya oo arrintaa la xiriira oo sheegaya in uu soo kala dhexgalay khilaaf maayorka iyo xogayaha dowladda hoose fulinta oo la xiriira in qarashaad ay markii hore qaadan jireen sida shidaalka oo kale iyo waxyaala noocaas uu kontrolay xogeyuhu oo khilaafka arrintaa ka dhashay, taa beddelkeedana xaflad dhowaan dabdamiska lagu qabtay laysku hortaagay, arrimahaas ma jiraan baad leedahay? Runtii arrintaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigu waan joogay xarunta dabdamiska, waan joogay. Runtii isaguna muu iman oo wuu ka cudur daatay oo hawl kaloo shaqo kormeera ayuu ku lahaa. Fulin ahaanna waa laiskala qeybiyey, maayarka iyo maayarka xogeenka iyo dhowr xildhibaan aanu ka mid ahay baa joogay. Arrintaas wax sal raadiyotan sal yar raadiyotan ku lahaa ma jirto. Wax khilaafo ka dhexeeya fulinta caasimadda Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyuhuna ma jiro, horaanay u caddaan lahayd. Maantana waxaan halkan ku sheegayaa wax khilaafo golaha deegaanka iyo xogeyaha ma jirto, isaguna saas uu waajibaadkiisa shaqo insha allahu tacaala ku wadan doonaa.